uqaasha degmada garada goor ka ayaa jiif caaqil abdirashid duale cilmi ayaa gacan ku dhigle dilka geystay ku soo dhigay gacanta deegaanka gubraxanka iyo hoos imaada gobolka saraar waxaana ay ka soo qabteen agagaarka tuulada calcad ee hoos imaada gobolka sanaag waxaana maanta ku wareejiyeen maamulka gobolka sanaag waxaana ka mid ah hadalladoodii sida waxaan iloobi doonin ninkaa dhintay aabihii baanaan iloobi doonin marxuun kaa dhintay aabihii oo maydkii ninkiisa oo yaalla reerkii ninkaa waxa jira ka tegay xoolihii iyo damaantadu isagu xireeyo ayaan u tagnay isagoo gacanta ku haya aad baan u tacsiyan waxlay inaad jasaakallah khayr ballantaan ku ballayna waa nagaa fulinay maxaan ku dhahday dee dadka alla waxaan leeyahay oo reer lala u sheegay rakaan u sheegaynaa waanu suradaan reerka lagu aabaan u gaadhnay anagu gacan kuleeda inaan qarsamaan gaan ku gaadhnay meelu jooga dowladan soo qabanna waan soo qabanno waxaana taabtay dhibtii baanu taabtay gacan ku dhiiglaha iminka bishan bilowgeeda bishan January 10 horeeya kun halad baan bixinayna maga dad baanu ka soo ururnay dhiban cayda aan waxba haysanin nin baa ninkii wax ku dilaya wuu cararaya dabeedna waxa la leeyahay uqaasha baada soo qabta maaga iyo qoyskii iyo ninkii wiilka geeriyooday dhalay waxaan leeyahay cawilsan ilaahay ha siiyo samiriyamaana alla ha siiyo dhammaanna beel ahaan iyo gobolka saraar bara saabkii baa yimi taliye qaybeedkii baa yimi waayeelkii iyo waxgaradkii aanu halkaa kula kulanayna rag wanaagsan bay ahaayeen ilaahay wanaajiyey waanu arrinkaas si fiican bay ahayn mayd bay laba casho dul joogeen annagayna sugayeen markii aanu nidhi aasta waa aasanaynaba ayaa sidii baanu anana ku soo raacda galay bushaarada kalena sidaa ay bara saabka iyo taliye qaybeedkuba u sheegay ilaahay de waa nagu guuleeyey ninkii waa soo qabannay sida ugu habboon ee tolkaya ku qanacsan yihin baanu ka maraynaa soo qabashadii gacan ku dhiiglihii wax ku dilay tuulada gumburxan geeyo iyaga oo halkaa ugu tegay goobtii wax ka dhaceen ku gaaray ninkii halkaa ku geeriyooday u tacsiideeyey yidhi annaga hanalo aaso dhaqaaqii labaadna ay ku guulaysteen sida ay loo soo qaban lahaa gacan ku dhiglaha oo ay gacanta usoo geliyeen ciidanka buluuska waxaan leenahay cuqaasha hambalyo hambalyo mas-uuliyaddii idin saarnayd iyo mid dheeraadaala idinba waa ku darteen aad baanu maamul gobol ahaan iyo nabadgeliye ahaanba taliya qayb ahaan idinka mahad celinaynaa gacan eedaysanaha ama dembiilahaas dembigaa geysteena wuxuu ku jiraa xabsiga gar adag odayaasha annagaa kala wareegnay waan uga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba waxaan bulshada kalena ugu baaqayaa deegaanka gobolka sanaa ku nool iyo somalilandba waa inay ku daydaan oo soo qabtaan cid kasta oo faldembiyad geysata amniga ayaa mustaqbalka ummaddana wuxuu ku jiraa nabadgelyada nabadgelyaduna waxay ku jirtaa dembiilaha in la qabto aan la gacan siinin aad iyo aad baan uqaasha uga mahad celinaynaa caaqil jif caaqil xeedho jif caaqil xirsi diiriye guuleed caaqil daawuud saaxiibka jaamac isna caaqil iminka ah ilaahay barakeeye siciid waraabe oo saaxiibka caaqil iminka ah caaqil faarax dhammaan cuqaashaas waa raggaan isjecelnay ah oo intaan gobolkan ka shaqaynaya ama degmadan ka shaqaynaya ragga gudub taagan ka mid ahaa mar labaad waxaan ugu hambalyaynayaa tallaabada geesinimada leh ee ay ku soo qabteen gacan ku dhiiglihii duraad wax ka geystay gumbaraxan geeyo waa sifo lagu yaqaanay reer gar adag iyo cuqaashooda waa tallaabo ay ku ammaanan yihiin wax walbaana waxay ama ku hagaagaan ama ka xumaadaan waa tallaabada koowaad ee la qaado tallaabadii koowaad waa ku guulaysateen waana idinku hambalyaynaynaa waana idinku mahadnaqaynaa culays weyn baa naga furateen oo ay ahayd annagu inaanu amni ahaan ka shaqayno ilaahay ha idinka jasa ay siiyo dhinacii dhibanaha ahna waxaanu halkan uga sheegaynaa in arrintaasi booliisku gacanta ku hayo inay sidaa ku samraan oo waxa weeye ma dhinta waa alle ilaahay ha u naxariisto marxuumka dhintay wiil da'yar buu ahaa ilaahay ha u naxariisto qoyskiiyo maxaan ku irahdaa qaraabadana samir iyo iimaan baan u diraynaa dhammaantayo cuqaasha halkan joogtana iyagoo isku duuban oo uu jiifka hogaaminayo dhammaantood waxaan idin leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka arrintaa ha idin saaro waraan maxamed raan telefishinka caalamiga star t v degmada garad hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees
استعمال شبكة لوجو بلارن جيجي سوماليلاند.